horta habar gidirow habar gidirow habar gidirow laandheero waa isku seegi jirteen maanta laandheero ma tihiin habar gidirow habar gidirow qolada sacad la dhaho weli iyo saleebaan iyo saruur iyo ceer afar le ma warta habar gidir mashan waa laandheero waa isku seegi jirteen maanta laandheero ma tihiin wallaahi inay habar gidir laandheero aheen ay dooliga wax dhaamin habar gidirow wariyaa habar gidirow gabadhiina fahmo ninkii saas yeelay oo maanta nairobi la joogo oo xamar usoo xuriyad leh usoo sheeneynaya eelaboorka muqdisho aadan cadde ka soo baxay oo maanta ninkiina nairobi la sii joogo ya ay indhaheeda saartosa aniga ku maqlay maanta fahmo hadday isdisho waa sax hadday hadda waa dhimata nila dhaho been maaha waa sax ilaa waxay isku dishaba habar gidiraa bareen habar gidiroo masaakiintaa gumaysatiin masaakiintaa gumaadiin ninkaas oo fahmay maanta xumeeya hadduu ahaan lahay dadkan 4.5ka hadduu ahaan lahay saacadda ma noolaan lahayn wallaahi billaahi inuu saacadda adduunkaba uu saarnaan lahayn habar gidiroy habar gidirow iyo dadkan kale faradheerta eh horta habar gidiroo bini aadannimadiina horta maantay dhammaatay inaad bini aadan ahayn oo dad ahayn maantaa niila ogaaday habar gidiroo inikoo xabar joogtiin aa ku badan tihiin habiyow gabadhiina nin wax yeelay aa usoo qaban waaseen sharciga xamar jiro waa maxay sharciga xamar jiro horta waa maxay qof loola tiigsanaayo horta xamar sharci ma jiro ilaa habar gidiroo gabadhiina maanta garabkeeda istaagi waaseen waxba u qaban waaseen maxaad tihiin marka maxaa u bootaysiin maxaa masaakiintaa u gumaadiin marka ii sheega ninka dhulbaantaa ahaybo waa kaa nairobi xuriyad ku joogaa usoo laandheereenahay daaroodaa ahay dhahaayo maxaad tihiin marka ii sheega habar gidir maanta ka bacdi geysiyaalaa nahnay hana dhihina geesiyaalaa nahnay wallaahi billaahi ina habar gidir aa dhihi karin haddii kale waa niila baabi'inayaa